kaskii ka saaray maanka kalgacal hanku kuuma qabo waa qof goostay decision buu wuxuu gaaray kaskii ka saaray maanka waxba ma leh ka saar kalgacal hanku kuuma qabo wax kalgacal ay ilaahdo oo igu hareeyna ma jiro keedkii kuma lihid qalbiga kaskii maanka ka saaray maanka kaskii oo maskaxdiisa iyo maankii oo maskaxdiisa waa garashadii iyo maskaxdiisa kask halkaad wax ka kasta waa garashadii kasku garashadii uu ka saaray qofka uu ilaaway baa uu dilid gareeyay weeye maskaxdii iyo garashadii ay garanaysay qofka uu baabiyay kalgacalna halka kuma lihid waa run uu baabiyay kaski garashadii buu gaaray haddoo lahaa maanka ka saaray de waa maankii ka saaray laakiin garashadii way xasuusan kartaa ka saaray maanka kalgacal hanku kuuma qabo labada markuu yidhi keydkii kuma lihid qalbiga oo sooniga dhilid gareeyaba bal waaye raactiisoo keydkiina kuma lihid keligay caashiqan qabiyo kurbadii laga go wadnaha kolku kaalintaadii waaye keligay caashiqan qabiyo kurbadii laga go wadnaha wadnahana kurbadii laga go-iyey keli caashiqiisii dee markii hore haduu kaanka wuxuuba yidhi waan kaa saaray wax kale inuu raaciyo maba jirto laakiin hadduu sidan kale intuu usoo araaran lahaa yidhaahdo markana kaskii baan kaa saaray waa sax laakiin otherway hal bay heesto iminka u muuqataa wadnahan kurbadii laga saar kayd qalbigayga kuma lihid kalgacal kalena caashiq kuuma qabo kaskiyo kaa saaray maanka hadduu sidaa oran lahaa way qurux badan tahay laakiin wuxuu kasoo bilaabay laf yahay caashaqu ka gabay caashaqa ka gabay ma fahmin anigu laf yahay caashaqu ka gabay qof kale caqligeediye sharad waxaan siinayaa riweer weyn siinayaa qofkii labadaa erey isa saara si uun bal isu saara laf yahay caashaqu ka gabay qof kale aqligeedii meel aan anigu u qaado xitaa aan ku qurxiyo ma garanayo xusuusku casuuman subxaanaka yaa cadiim cilada way helmoodaysaa cilladu waa tee sawkii kaskiiyo maankiiba miyaanu ka saarin kaskiiyo maankii miyaanu kaaba iyo meel kale u kicin laf yahay caashaq uu ka gaday qof kale caqligeedii oo siduu kaaga gaday ma fahmayadii laakiin sodiga yidhi kaskiiyo kaa saaray maanka subxaanaka yaa cadiim cidlada way helmoodaysaa waxaan ku yidhi ha caban waa maxay cabashadu kaskiiyo kaa saaray maankaa tiree waxaan kugu idhi adiga he ha caban laabtana culay baan ku idi xaggay iska gashaa bal isku soo wada duub wixii maase lasoo sameeyey wixii hees ciyaala lasoo sameeyey bal hadda kugu idiyo kugu idi bal isa saar waxaan kugu yidhi ha caban ilmada cesheba waxaan kugu yidhi ha caban ilmada ceshe baan ku idhi laabtana culay baan ku idhi aawana tashe baan ku idhi war maaf soomaali caadiya mise waa maanso